habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyna waxaa ka mid ah: khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka oo cirka isku sii shareeray iyadoo loo malaynayo in Imaaraadka uu ka wada baxayo waddanka. Telefishinka dowladda Suuriya ayaa sheegay in kooxaha caalamiga ee baara hubka kiimikada ay yimaadeen magaalada Duuma, halkaasi oo la sheegay inuu ka dhacay weerarkii kiimikada. Wuxuu u barooranayaa ilmihii uu dhalay oo u dhintay cudurka duumada tuulo ku taala waddanka Senegal ayaanu ka soo warrami doonaa. Imaaraadka Carabta ayaa shaqaalahooda iyo qalabkooda kala baxay xerihii ay ku tababari jireen ciidamada Soomaaliya kadib markii ay dowladdoodu ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan howlihii tababar ee ay ka wadeen waddanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka diblomaasiya u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cali Nuur Salaad. Si toos ah hawshu waxay uga bilaabatay magaalada Boosaaso oo ay xarun ay ku tababarayeen ciidamada Soomaaliya ay ku lahaayeen. Halkaasi waxa ay kala baxeen tababarayaashoodii, sidoo kale qalabkii qayb ka mid ah ayay la baxeen. Magaalada Muqdisho oo iyana xarunta kale ama ugu weyn oo ciidamada Imaaraadku ay ku tababaraan ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin, maalintii shalay ahayd ayaa iyana albaabada laysugu dhuftay. Waxa ayna bilaabeen tababarayaashu in ay halkaasi isaga baxaan iyaga oo ku ururay xarunta ay ku leeyihiin, xarunta safaaradda ee magaalada Muqdisho ku taalla. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in maalinta berita ah markab imaan doona oo dekedda Muqdisho kusoo xiran doono ay lagu rari doono qalabka halkan u yaalay tababarayaasha Imaaraadka. Kuma aanay ekaan dhanka ciidamada oo keliya, dhanka gargaarka howlo ay Imaaraadku ka wadeen ayaa iyana istaagay. Isbitaalka weyn ee Imaaraadka oo dadka tabarta daran si bilaash ah loogu daweyn jiray ayaa isna albaabada laysugu dhuftay oo xiran. Sababtana waxaa lagu sheegay in uu la xiriiro isla arrinkan. Haddaba si khilaafkan aanu u falanqayno, waxaan goor dhaweyd la xiriiray Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka faallooda siyaasadda gobolka oo jooga waddanka Maraykanka. Waxaana weydiiyey waxa uu salka ku hayo khilaafka labada waddan. Walaal, Imaaraadka iyo dowladda Soomaalida xurgufta kala dhex taalla sal qurac ayay leedahay. Aasaaskeeduna waxa kasoo bilaabmayaa maahawn markii dowladda Soomaalidu ay diiday inay meel gooni iska taagto qadariyiinta iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka is haystay, tiri annaku walaalahayo dhexdhexaad baan u nahay. Xoogaa way ka horreyso haddaad magaalada Muqdisho gaar ahaan tagtid iyo goboladaba, waxaad arkaysaa inay ku guda jireen siday qolo walba gobol kastaba goonidiisa ula dhaqmaan in dowladda dhexe had iyo jeer ka shidaal qaadan. Ta qadariyiintuna way soo kordhisay. Tan kale dekedda berbera ee runtii dowladda Soomaalida qudheedu si xun uga hadashoon qiimo lahayn, iyo arrinta ciidan inay ka dhisanayaan waqooyi iyo saldhig ka dhisanayaan, waxaas ayaa isbiirsaday. Guntuna waxay kusoo shubmanaysaa waxa weeyaan yaa xukumi doona gacanka cadmeed iyo baabalmandab yaa xukumi doona weeyaan walaal, halkaasay sartu ka qurantay. Marka saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa ammaanka Soomaaliya joojinta taageeradii ay siinayaan xagga ciidamada? Umalayn maayo dhiilo weyn inay keenayso ciidamada kala baxeen Puntland iyo Maadayoga kalaba. Markan Muqdisho ay ugu dambeysay bishii January walaal, oon garab maray xerad ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ciidamada iyo ku tababartaan, cid dowladda Soomaaliyeed oo ka warhaysa oo geli karta oo meesha amar siin karta mayan jirin ciidamo iyaga u gaaray ahaayeen. Wax weynna kamay tarin shabaab iyo cidda kale lala dagaalamayo. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka la xidhay iyo waxoogaaga kale inay dad masaakiina hay dhibaato soo gaarsiiso, laakiinse markaad qaran ahaan iyo ummad ahaan Soomaaliyeed u eegtid, wax weyn oo manaafacaada ay kuwaasi tarayeen ay ma jiraan. Hadday sidan ku socoto way go'i doonaan xidhiidhku, laakiinse waxaad moodaysaa Sacuudiga oo ka yar miisaan kana miisaan weyn Imaaraadka, waxoogaana ka yar degan baad moodaysaa arrinta Soomaalida marka loo eego inay soo dhex galeen, hadday da iyo ku dhirin karaan oo ina amuurahay dhirintooda iyo dhexdhexaadkooda ku xidhin iyo koo Turkiga la dagaalamaya, waxaan isleeyahay waa laga soo kaban karaa. Loomana baahna runtii dagaalkan soo keeye ficilka aan ahay rasaasta ahayna qalinka in Imaaraadka iyo dowladda Soomaalidu inay wada galaan looma baahna.
wasaaradda difaaca ee waddanka ruushka ayaa sheegtay in baarayaal caalami ah loo ogolaaday in ay booqdaan meesha loo malaynayo in weerarka kiimikada lagu qaaday arbacadii lasoo dhaafay ee waddanka suuriya. Militariga ruushka ayaa horay u tegay halkaasi, sida uu ku warramayo wariye Seth Doan. Axmed Xaaji Xasan ayaa ka warramaya. Halkan waxay ahayd magaalo mucaarad ilaa laba maalmood ka hor. Maantana waxaanu gaarnay dhismaha la sheegay in hubka kiimikada lagu dhuftay. Sunta gaaska ayaa anagoo dhan nagu dhex saaqday, ayuu yidhi ninkan. Ma neefsan karin, waxay u dhadhamaysay sida kaloriinta. Ciidamada Suuriya waxay halkan mucaaradka ka qabsadeen dhammaadkii isbuucii tegay. Taasina wuxuu micnaheedu yahay in ay gacanta ku hayaan dhismaha muuqaalkan laga duubay. Naasir Xanaan walaalkii Xamza ayaa lagu arkay muuqaalkan isagoo rafanaya oo aan neefsan karin. Ninkan oo jikada ku jira wuxuu inoo sheegay sida walaalkii ay kiimikada u saamaysay. Siday sunta halkan ku soo gaartay ayaa la weydiiyey. Gantaalka halkaas buu ku dhacay, ayuu yidhi isagoo tilmaamaya saqafka sare. Suuriya waxa ay sheegtay in weerar kiimika ah uusan dhicin, taas oo Maraykanka, UK iyo Faransiiska ay ku adkaysanayaan. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii isbahaysiga, dowladda Bashaar al Asad waxa ay muujinaysaa sida ay awooddeeda ay tahay iyadoo guulo gaarayso. Mucaaradku waxay deegaankan dimisha ku dhow haysteen tan iyo 2012-kii. Duulaanka halkan oo ruushka uu qayb ka yahay ayaa bilowday bishii Februari. Waxaan hooyadan weydiinay sababta aysan u qixin inta uusan dagaalka sii xumaan. Marar badan ayaan isku daynay, ayay tiri, laakiin mucaaradka ayaa inoo diiday inaan qaxno. 10 maalmood ayaa laga joogaa weerarkii loo maleeyey kaloriinta. Haddii khubarada ay halkan soo gaaraan, waxay la kulmi doonaan xaalad dhib badan iyo goobjoogayaal sheegaya warar lagu wareero oo iska soo horjeeda. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi Suuriya iyo warbixino kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com adiga oo si fudud uga geli kara mobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa ka raali gelisay madaxda waddamada Caribbean-ka qaabkii loola dhaqmay soo galootiga ka yimid waddamadaasi oo degenaanshahoodii shaki laga geliyey waddankan. Dadka qaar oo yimid dalkan iyagoo caruura ayaa loo diiday adeegyada aasaasiga ah amaba lagu hanjabay in la masaafurin doono. Ra-iisul wasaare May waxa ay sheegtay intaasi aanay dhici doonin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa u sheegay baarlamaanka Yurub ee Strasbourg in la dhicitaanka xorriyad la'aanta Yurub ay sii kala qaybinayso qaaradda, isagoo ku tilmaamay dagaal sokeeye. Madaxweyne Macron waxa uu codsi niyada u jeediyey midooda Yurub in ay difaacaan fikradaha xorta ee qaaradda. Facebook ayaa waxaa haysta dacwad la xiriirta isticmaalka tiknoolojiyadda aqoonsiga wejiga ee sawirada. Boggan bulshada ah ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay sharciga California iyo xogta gaarka ee dadka isticmaala, iyagoo ururiyey akhbaaraad ku saabsan dadka oo aanan markaasi raalli ka ahayn. Facebook waxa ay sheegeen in kiiskan aanu micno ku fadhin oo si xoog leh ay ugala dagaalami doonaan. Duumadu waxa ay dishaa in ka badan 400,000 sanadkii adduunka oo dhan. 900,000 dadkaasi waxa ay ku nool yihiin qaaradda Afrika, intooda badanna waaba caruur. Saynisyahanada ugu horreeya adduunka ayaa haddaba ku sugan waddanka Senegal toddobaadkan oo ka wada hadlaya qaabka lagu ciribtiri karo cudurkan duumada. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa inoo haya warbixin ku saabsan dhibaatada duumada. Si lama filaan ah ayaa xanuunka aami loo arkay maalin Arbaca ah 1999-kii. Waxaan isweydiiyey waxa ay tahay jiradan sababta qandhada ee keenta mataga iyo xanuunka addimaha. Waa duumo oo ka mid a jirooyinka ay carruurta Afrika u dhintaan. Ami 3 maalmood kadib ayay geeriyootay. Maalintii la duugayay waxaa magaalada sidoo kale lagu aasay carruur kale oo jiro u dhintay. Ilxaaj Dayoob murugadiisa ayaa keentay in uu tallaabo qaado. Shaqadiisii Dhaka ayuu ka tegay. Wuxuu go'aansaday in duumada magaaladiisa uu wax ka qabto. Khamiis kasta ayuu ka dhigay maalin nadaafadeed. Waxaa la nadiifiyaa biyaha fadhiya iyo qashinka ay kaneecada gasho. Wuxuu dadka u sheegay in mara kaneecada ay ku xirtaan sariiraha. Hawshiisa waxay keentay in xarunta caafimaadka aysan mashquul noqon. 20 sano ka hor, 6 ka mid a 10-kii bukaan waxay sheegi jireen inay qabaan duumo, gaar ahaan xilli roobaadka.
sanadkan hal ruux ma imaan xarunta caafimaad. Dadka kaliya ee duumada qaba ee aanu hadda aragno waxay ka yimaadaan caasimadda Dakar ama waa darawaliinta gawaarida xamuulka ee ka yimaada waddamada dariska. Lix sano ayay jirtaa gabadha ay ruqyo ayayda u tahay, waxayna ka mid tahay jiilka ugu horreeya Senegal ee aan cudurka duumada qabin. Markana wararka xagga ciyaaraha haddaynu eegno, Jose Mourinho ayaa ku hanjabay inuu ka joojin doono qaar ka mid ah xiddigaha kooxdiisa Manchester United ciyaarta ku soo foole ee semifinalka ee koobka FA ay isaga hor iman doonaan kooxda Tottenham. Tababaraha Portugiiska ayaa hadalkiisa waxa uu soo baxayaa kadib markii si wanaagsan aanay u ciyaarin ciyaartii kooxda West Brom ay kaga adkaatay, taasi oo liiska horyaalka meel hoose uga jirta. ciyaartan FA Cup-ka semifinalka oo ka dhacaysa garoonka Wembley ayaa ah fursadda ugu dambeysa ee United ay koob ku qaadi karto xilli ciyaareedkan. Hay-adda UEFA ayaa soo saartay hadal ku saabsan xadgudub loo geystay garsoore Michael Oliver iyo xaaskiisa kadib ciyaartii toddobaadkii hore ay Real Madrid la yeelatay Juventus. Ciyaaryahanka kooxda Juventus ee Buffon ayaa ciyaarta looga saaray qaabkii uu dhaqmay rigoore looga dhigay Real Madrid. UEFA waxa ay sheegtay inay si xoogan u cambaareynayso xadgudubkaasi islamarkaana taageero ay la garab taagan tahay Michael Oliver iyo qoyskiisa. Cadarka aad isku shubtaaba muxuu kaa sheegayaa adiga? Ninka lagu magacaabo Roger Dove ayaa loogu yeeraa sankii ugu cajiibsanaa adduunka oo loola jeedo sida uu sankiisa carafta u kala garto, wuxuuna iibiyaa baruufuno cajiib ah oo qaarkood la gado $35,000. Waxaana uu sheegay in qofka aad shaqsiyaddiisa ka garan karto cadarka uu isticmaalo ama isku shubo. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa noo faahfaahinaya. Guushu waxay la daris tahay xisti iyo xiqdi iyo dad geeska ku geliya. Waxaasi oo dhammi waxay ku tusayaan inaad gaadhay horumar ballaadhan. Waxaa jira xidhiid nafsiya oo ka dhexeeya waxaynu ursanno iyo shaqsiyaddeenna. Markaynu dhalanno, qaybta maskaxda ee wax urintu way maran tahay. Kadib ayaynu barannaa sida aynu dareemi lahayn udgoonka. Markaynu carafka dareenana, waa sidii qori keebka la qabtay oo kale oo dib u curinaya xusuustii dheerayd. Alaabta ceydhin ayaa laysugu walaaqaa, waxaanad moodaa sawir gacmeed cadara oo kale, laakiin aakhirkii waxaad u baahan tahay inaad hawada udgoon ku qasabto sankaaga si ay uga nadiifiso molekiilada ku jira guntiisa. Markii ugu horreystay aan xusuusto cadar waxay ahayd anigoo ah inan yar, ayaa habeen anoo jooga qolka hurdada ayaa hooyaday oo labisan oo xidhan weliba silsilad dheemana ii timid oo inta ay dhunkatay igu tidhi, hooyo habeen wanaagsan. Waxaan weli xasuustaa udgoonka, boodharkii wejigeeda iyo cadarkay isku shubtay iyo sawirka marwadaasi qiimaha lahaa. Weligaa waqti ku qaado halka macaamiisha looga adeego ee dukaanka. Dadka badankiis waxay jecel yihiin jaga sare inay ka gaadhaan shirkadda. Shaqada ugu weyni waa halka dadka wax lagaga iibinayo iyo weliba inaad aragto dareenkooda, maqashana jawaabahooda. Carafka udgoon waxa uu dirayaa fariin ku saabsan shakhsiyaddaada, markaa ha yaraysani. Taladaydu waxa weeye inay noqoto mid loox ah oo sida asalka dhirta oo kale ah. Jepres nooca la yidhaahdo waa markaad rabto inaad dirto dhambaal ah yaan faraha layla soo gelin. Waxaan ahay qof adag marka ganacsi laga hadlayo ama wax kaleba. Aniguba cadarka waan jeclahay, laakiin hindhisan ka qaadaa markaan ursado. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogayaga bbcsomali.com. intaa ayaa ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna daawadayaal. Intaanu mar kale dib u kulmayno habeen dambe, waxaan dhammaantiin ba idinkaga tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.